waxaan naga xigi doonaa xafladani baan sii wadanaynaa majmuucatun group noo akhrin doona kitaabka la dhaho tuxfatul atfaal kitaabka la dhaho tuxfatul atfaal soo dhawaada qul rahmatil ghafuri dhaman sulaymanu wal jamzuri alhamdulillahi musalliyan ala محمد وآله ومن تلا وبعد هذا النار المريد في النون والتنوين والودود سمعت بتحفة الأطفال عن شاقنا المهيد الكمال أرجو به أيام فعبد الله والأجر والقبول والثواب للنون تسكن وللتميم أربع أحكام فخذ تبيني فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبة فالتعريف همز فهم ثم عين حاء مهملة ثم غين خاء والثاني غم أتت في يرملون عندهم قد ثبتت لكنها قسمان قسم يضعم يرمل ما إلا إذا كان بكلمة فلا تغلق دنيا ثم سنوان تلا والثاني يضعم بغير غنة في اللام والرثوم الكبير المه والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء ورابع الإخفاء عند الفاطل من الحروف واجب للفاطل في خمسة من بعد عشر رمزها في كل هذا البيت قد ضمنتها ثلثانا كم داد شخص قد سما طيبا لتبيت قضى ظالما حكم الميم والنون المشددتين وغن ميم ثم هما شددا وسم كل حرف غنة بدا شكرا لكم على حسن استماعكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قبلها oo tuxfatul atfaalka akhrin doona insha Allah u yeelayna marka soo istaaga barakallahu fiikum soo raxsada يقول راجل رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزور الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا وبعد هذا النظر المريد في النون والتنوين والمدود سميته بتحفة الأطفال عن شيخ علمه بالكمال أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب أحكام النون الساكنة والتنوين للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي همز فهاء ثم عين حاء مهملة ثم غين الخاء والثاني إضغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت لكنها قسمان قسم يطعم فيه بغنة لينمو علم إلا إذا كان بكلمة فلا تضرب الدنيا ثم صنوان تلا والثاني إضغام بغير غنة في اللام والراء ثم كريرن والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة
خمسة لبعد عشر رمزها في كل هذا البيت قد ضمنتها صفة ثلاثة جاد شخص سمع ثم ضيبت في تقمت ظالما حكم الميم والنون المشددتين أغن من الروم نون مشددة والسمع كلها كأغنة بدا إن شاء الله تعالى هذا وحن جود الجيد دونا مرتشرف كنا أيام كلمة كلمة سين دونا وقت كنا وقوم أو يصدرتيس كدمنا وحن سمعين دونا هدي على إنه إعلان النتائج نتيجوا إنك أيام على شيء دونا تدك امتحان كجلي ولا شيء دونا ماشان لمرة سي لوك على هلاي مركا وعود ميسين دونا إن شاء الله يهدي إنك قارئ ماشان أو يلا مركا مسوينا مركا حرامين أكسر دوايو فضيلة الشيخ علي زياد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ألا وهو محمد بن عبد الله الذي ترك لنا عن المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك. وبعد، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من شر أهل النار. بما وما سنتهين أخيار تشرفت له معلمين تا لما والدين تا وسلامتهين ومقعي ومعلن علي ولي الشيخ مقارن عبد الرشيد آدم كو سلام يا سيدوك له مركا معلمين تا ايان كمي هاي مركا واحان دير هاي ذات كميش فدي مجران ومعلمين تا مركا إن شاء الله تعالى واحان يسو شيك دون ويحي إلهي واحنا قفهن السيا ساد الله سعوتين أرضي دا ميشان كو سلام بندقي بندقان قروح دبضان رنتي ومهسيهين runtii macallimiin ayaan ahayn waxaan fahmi karnaa ilmaha marka loo sameeyo barnaamijyada noocan oo kale aad baa u jecel yihiin saada la socotiin fadliga quraanka lama soo koobi karo maanta dhan waxa laga sheekeynay waa fadliga quraanka kariimka ah marka waxaan u hambalyeynaynaa dadka quraanka dhameeyay ee Alla subxaanahu wa tacaala waafajiyey inay quraanka dhameeyaan waxaan leenahay hambalyo waxaan u dardaarmaynaa ayagana إن أي قرآن كسي وتان سي حفديان أي كسي دلالان نبي صلى الله عليه وسلم وحيري قرآن كواسدة يعني جيل كأكل جيل كمرك أدبر نيسد على لقطة كحير يسد أكل مرك ومالها كودا قايا وأدبر لقطة يا كحيرانة هذا جيل كسد يسد يعني وفكني يا هدول بحصدنا لما صار قبنا كسد أكل دتك قرآن كدمي هذا إسكت يعني قرآن كوان دمي بدنا مالمهن معلمين مركان أنا وحى أرجنا، إلمها مرة ده القرآن كده ميان وحى أقاذنا يان، سدى إلمها برايم رجا، سكندري رجا، جامعة ده كده مي أو كلا فرحة كقاذن، لأن القرآن كوا أصلا جامعة ده، جامعة كلا ما بجربها، مش أد برايمري، سكندري، يو إلا دقيقة أقاذن لهد، وحول بأصلا دقيقة، وحول بأصلا كوا العلن يعني ما تهدادن أسبوع آخرين، وحد لمت هاي قف القرآن كده نهيل مامي. sida oo kale nabiga markaas uu ayuu yiri mar walba hadaa siday sid geelkaasi uu baxsanaya sidoo kale quraanka hadaa baratid oo aad leedid quraanka waan dhameeyay hooyo maxaa ii dhibe aniga quraanka waan dhameeyay maxaa laga rabaa aniga just waa iska fadhinaya quraanka waan dhameeyay maxaa dugsi maxaa laga wadaa badana saasa badan mana aha quraanka barashadiisa markaa dhameys kadib ayay ku bilaawane asaaba waxa waa jaamacada iyo degree inaad ku qaadato mudan dadaal insha Allah ta'ala quraanka hada dhameysan si dadaal anaga macallimiin aanahay in la hadan quraanka waa si barna maalin walba barna waa si wadna Allah noo fududeeyo Allah na fahansiyo amal falkiisana Allah noo fududeeyo marka dadkii kale quraanka hada yaani farta si bartay ayagana waxa u dhiman quraanku inay si bartaan oo si dhameeyaan Allah idin ku hanuuniyo Allah idin fududeeyo dhamaantina mid labaad aan ku darayo waxa waaye runtii quraanka yaraan iyo weynaa malaha waalidiintu waxa ay kaalin ka qaadan karaan inay quraankii bartaan ayaga laftirkoodi waxa ilaahay naga dhigay dad muslimiina qalbigan haduu quraan ku jirin oo quraan aadan baranin aan quraan garanaynin waa sida bayt oo qariiban oo kale waa guri dunsan oo baaba asaga dhanba marka qofka muslimka wuxuu sharaf ku leeyahay oo maskaxdiisa qofka quruxdiisa ma ahan yani jismigiisa uu quruxsan yahay ma ahan إن الله لا ينظر إلى صوركم وجسمكين يصوركين ما في سنة الله سبحانه وتعالى وحو في سنة قلبكين أعماشين مركا قلب جاجا جسم جاجا وحو بكقرحه دينت الله سبحانه وتعالى هذا قرآنك الله سبحانه وتعالى أبرتت
qalbiga ayaa yani qurux ku noqonaya. Qofka ma la fiiriyo yani dharkiisa iyo wixiisa, mid quruxsan oo dhar wanaagsan xiran oo diinta Alle baranin waa sida beet oo yani jajabsan oo kale. Marka waalidiintana waa baran karaan, wili janis ay ahaayaan ayaga laftirkoodii, meelo fara badan oo quraanka lagu barto ayaa jirto. Adoo yani qof weyn ah oo 70 ama 60 ama 100 jiro, quraanka waxaa bishaara inaad baran kartaan. Fartaad baran kartaa, waxaad baran kartaa quraanka dhan ayaad baran kartaa. Waa wax xaqiiqo ah aan aragnay. Marka waxaa idin leenahay khaasatan dadka khaas sida Nairobi. Nairobi laftikeed waa divide by two camal, waa two parts. Dad qaar waxaa jira waalidiin faa'iideysta iyo waalidiin yani isdhigtayba. Marka waalidiinta insha allahu tacaala ardayda iyo waalidiinta runtii waxa maanta in si fiican loola hadlo mudan waa waalidiinta. Waalidiinta Allah barakeeyo, hooyooyinkeena waa ina dhaleen, waana soo barbaariyeen, laakiin waxa runtii diintii ma yaqaanaan. Waay wax adiga aad aqaanin, ilmaha maxaa yani ugu dile ugu qaraace maanta dhan ugu qaylane. Marka please insha allahu tacaala ka faa'iideysta. Meelo fara badan oo dumarka ayaa jiro magaalada dhan. Marka insha allahu tacaala waalidiinta waxaan leenahay ka faa'iideysta, Allah idin barakeeyo. Fartu waad baran kartaan, diintu waad baran kartaan. Lianna yowmul qiyaama, marka adduunkan uu dhammaado, berito qof walba camalkiisa ayaa la weydiin doonaa. camalkaaga marka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wuxuu yiri qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Ilaahay wuxuu noo keenay fiir nuur, kitaab oo cad. Kitaabka Allah subhanahu wa ta'ala qofkii barta ayaa macaankiisa dareemaayo. Marka ilmaha quraanka dhameeyeen, waxaa loo baahan inay marka waxa aad garanaysid ayaa macnihiisa iyo kula macaananayo. Haddaa adiga aadama garanayninba, shaqo kuma lihid yani waxa maba garanaysidba, dan kama lihid. Laakiin haddaa baratid oo jus cami iska daaya ilaa iyo wadduxa tafsiirkiisa aad baratid, wixii waa sii fahmay. Marka waa isfurfurayaan macaankii ayaa dareeme, quraankii waa ku dadaale. Marka Allah subhanahu wa ta'ala biri xujo la hortag. Marka quraanka adiga ayuu xujo kugu noqonayaa, miskale xujo kugu noqonayaa. Yowmul qiyaama, suurad yani suuratul baqara wa suuratul cimraan inay ku doodo bini aadan ayaa tahay, dembi ayaa kaa dhici karo, laakiin dembi ha kaa dhacay, laakiin adigana dhinaca fiicanna ka dadaal. Bini aadan ayaa tahay, boqolkii boqol ma fiicnid. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiini, yar iyo weyn, kii yar hadda ayaa lasoo barbaarinayaaba qabasho waxaa mudan, kii weyn ee hadda sii dhowaanayo. Marka qur-aanka aan baranno si ay yani suuratul baqara iyo suuratul aali cimraan kuwa u doodo aan noqono oo ay dhahaan oo garabkaaga istaagaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa way fududahay, laakiin adiga qalbigaaga isdheh yani waa ii fududahay, niyadaada ha ka dhigin. Marka insha allahu tacaala aan ku dadaalno diinta barashadeeda. Waa kitaabka ayaa qaamuus ah, ma laa qaamuusa leh, dishnari aad raadinaysid ma laha. Qur-aanka kariimka ayaaba laga bixin waa bad. Marka kitaabka gacanta midig aan ku qabsano, aan ku dadaalno barashadiisa iyo camal falkiisa iyo aan ku dhaqanno yacni aan sharcigiisa amarino, annagana Allah noo fududeeyo. Waa laba un, waa dad bartay oo as qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaqmi waayeen. Waa dadka Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigii waxay dhaheen dadka awalan la cadaabi doono, waa dadka koowaad ee la cadaabi doono waa dadka qur-aanka bartay oo ku camal fali waayay. Marka Allah annagana ilaah nabadbaadiyo, Allah noo fududeeyo ku camal falkiisa iyo ku dhaqashadiisaba. Dadka kale waa dadkii baran waayay oo diinta soo gaartay. Runtii social media ha toosaa loogu jiraa qofal, waad ogtihiin waalid, ilmaha yar oo waa seen. Marka waxaa loo baahan yahay waxaad aragtaa bandhigyo meelo heese loo bandhigaayo, bandhigyo meelo orodaha loo bandhigaayo, bandhigyo adduunku waxaa ka jiro yacni bandhigyo aad u falbado. Maxaa diiday marka qur-aanka qadiimka ah mar walba heeyad ama dad u istaago oo bandhigyo noocan oo kale loo sameeyo? Waa daciifnimo maanta dadka haysata iyo fikir la-aan, yacni ma fikirayaan waxaas ma fikirayaan. Marka ilmaha qur-aanka dhameeyey iyo dugsiga runtii ilmaha marka la dhaho xaflad ayaa laga dhigayaa, aad ayay u farxayaan. Iskuulka meelahan oo kale waa lagu sameeyey, baalana lagu ciyaaro, diinta wax diida ma laha, qur-aanka waxa diida ma jirto. La-aanna waxaa laga la-asan yahay. Waalidka haddaa la dhaho ardaygii bushrin keena maanta maxaa yacni waxaan aadaynaa rihla ama trib wax la dhaho, maxaa dugsiga maalmaha macalimiinta maxaa daa iskuul camal baa loo bedelay. Iskuul iyo dugsi ma aqaano wax difranta ajro.
بعدما أدي الوقت كان ديت الله سبحانه وتعالى الوقت الماء وحيانا سيلو سمعي ما قانو حديدي إذا الرئيس هو بجرسة إن الماء الذي يدد اليوم بركة قرآن كدميان ما يلو الله كحيو أي فصح خاتل وأي صوبة إن شاء الله وأي صوبة خاتل وقتي إذا نفتر كده آلة يوفي عندها اللي هي دكسي يسين جعلان يا بركة بركة إن شاء الله تعالى هذا القرآن بديك سؤالك جوابك سابس الحديث الإسلام كا مركا علي حرمها وتجوا مركا قال هذا عرض يسوي سايا بعد تقبل مشكورا لله العقيدة هي الإيمان الجازم الذي لا يتطرق إليه شك ولا معتقده في الإيمان بالله عز وجل وما يجب له من التوحيد بربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته ما الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم ربي بآياته ومخلوقاته اذكر آيتين من آيات الله الليل والنهار واذكر مخلوقين من مخلوقات الله السماء والأرض waxay ahaayeen gruubkii noo akhriyay su'aalaha iyo jawaabaha ku saabsan caqiidada marka waxaan leeyahay wa maasantihiin barakallahu fiikum jazaakumullahu khayr hasan weer wa insha Allah fadiilada sheekh maallim abdul nasir oo mudirka ah marka sul hidaaya center marka fali tafadhal mashkuur al majur sheekhana al fadil wa salaamaya dhamaan culimada والدينتا مامونكا ارديدا يؤمن انت نديسن السلام يا سلام كديب ان وحن كورهينا دوسيغان معلم محمد امر اول اساسي تاسيس كيسي مدير كسو وريغتي لكن ما انت انو جيدنو مير دلكا دوسيغان او دلي مدد ير وجيرو يعني إلهي سبحانه وتعالى وحنو برينا معلمين تدراشي إيو والدين تا إيو أردي دا سفيعا معلمين تا وحكا قادتي إلهي سبحانه وتعالى دمان تدينو أجر كسيو مدى اللغات إلمها وحي وحكو برتان
dhowr qaybood. Macallin oo dhinac ah iyo ardaydii iyo waalidiinta, saddexdaba waxaa laga rabaa dadaal. Haddii waalidiinta ay dadaalaan, macallimiintii iyo ardaydii dadaal laga waayo, dadaalkaas ma soconayo. Haddii yacni macallimiinta iyo ardayda ay dadaalaan, waalidiintii dadaal laga waayona, dadaalkaas ma soconayo. Marka waxaa la rabaa saddexda dhinacba inay dadaalaan, waalidiintana ay dadaalaan, macallimiintana ay dadaalaan, ardaydana la baro macaanka dinta. Ila maxaa yeelay ardayda waxay ka soo tagaan xaafadaha, xaafadana ay ka soo tagaanna waxaa jooga aabbo iyo hooyo iyo walaal. Waa inaad bartaa ilmaha diinta macaankeeda, aad barto qur-aanka fadligiis inaad barto. Haddii ilmihii shalay dugsi loo furay, waxayna bareen oo aan ka dhagaysanay fadliga qur-aanka, barashadiisa, dhagaysigiisa ayaan ka baranay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u ziyaadiyo wixii ay barteen, wixii ay baranna in ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakay insha allahu tacaala. Midda kale waxaan ka hadli rabaa culimadii iga horreysay ka hadleen Soomaalida inta ugu badan marka cunuga qur-aan dhammeeyo, yacni waaba iska dhaafan ba dugsigii bataatan. Cunuga markuu qur-aan dhammeeyo, waxbarashada qur-aanka markaas ay u sii bilaabani. Xifdigaa laga rabaa, nutqigaa laga rabaa in laga saxo. Soomaalida hore waxay dhihi jireen marka cunugan qur-aanka kowda dhammeeyo, yacni wax ka soo qaad ma laha, naqtiinka ayaa la rabaa in cunugii uu qur-aanku xifdiyo. Soomaalida horena waxay dhihi jireen macallinka ama macallimiinta Soomaalidu waxay siiyeen 3 sano. Sanadkii horeeyay waxay leeyihiin la yiri macallinkayn, sanadkii labaadna waxay dhahayn macallinkooda, sanadkii saddexaadna waxay dhahayn kii waay. Yacni 3 sano basa macallimiintaba lagu talagalayba. Haddana ilmaha iskuulna way dhigtaan, diintana way bartaan. Laba waanka inaad isku mid ka dhigtid maaha. Waxaan aragnaa cunuga subaxii iskuulka uu jiro nashaad uu leeyahay, nashaadkaas yaa u yeelay waalidka u yeelay. Subaxii dugsiga jirana nashaadna ma laha, cunuga kitaab meel kuma sheegayo, dharkiis meel kuma sheegayo, yacni waa isaga dhanba tacbaan waay. Marka waxaa laga rabaa qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man salaka tariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu tariiqan ila aljanna. Qofka jidkaas oo socdana uu ku baranayo diinta ilaahay, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyaa jidkii uu jannada ku gali lahaa. Xataa waxaa u duceyso malaa'igta ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u duceyso, malaa'iga badda ku jira ayaa u duceeyo. Marka insha allahu tacaala waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, dadaalka macallimiinta waan aragnay, waa noo muuqdaa dugsiga dhowr bilood asaasan, dadaalka macallimiinta waan aragnay, dadaalkiinana waan rabaa inaad intaan iyo in ka badan ilmaha usoo dadaashiin. Macallimiinta timetable-ka aad la samaysiin, aad la dadaashiin ayaa laydinka rabaa. Sidiiba yacni hadda fiiri cunuga hadduu qur-aan dhammeeyo, aad eedo iska joog, welina uu iskuul dhiganayo primary, high school ilaa jaamacad aaday, cunugan wuxuu u haystaa iskuul dugsiga waxaan qiimi ba lahaynba, adigaaba ka joojisa. Marka cunuga aqlila waxaa laga rabaa waalidkiisana uu sheego, labadaba waxbarasho waay. Tanaaba ka sii weyn diinta inaan iskuulna aado dugsina la iga reebo macquul maaha. Aqligii salaamka inuu shaqeeya la rabaa. Ilmaha hadii dugsi dhammeeyaan ha iska aadeen, mise xogoo waxa culays idinku ah cunuga hadduu mar dugsi dhammeeyo shilimaadkan laga dhiiba culays hadduu idinku ahna, macallin ku tag, macallin cunugan dugsi waa dhammeeyey, shilimaadkan iga jooji, cunuga haya akhristo. Macallimiintan waxaan ka codsanaynaa haddii xogoo waalidiinta ay xagga dhaqaalaha, haddii cunuga dugsi dhammeeyo xogoo waalidiinta ay culays ku tahay, ha loo fasaxo. Intuu ku jiri karo ha sii wato insha allahu tacaala.
إن إلهي سبحانه وتعالى حفلة قيمة بدن دتك سو أساسينا إلهي سبحانه وتعالى جرك سيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك شيخنا. كلمة دا قيم كا ونوتشي دي الله نوافع كوي كو على الفلا قاتنا الله نغيرو أسغنا الله وحنا غبرينا ميسان حسنات كينو الله وغر حسوك أني ختامه مسك وختم دونا إن شاء الله نحارة وإنا كسو دوئيو سيان هرين إيش غيرو المؤسس مؤسس مركز عباد الرحمن فضيلته الشيخ محمد أحمد محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفرح سنتين بأم لنا لكن أنا إذن كفر أحسن أنا معلمين إذن كفر أحسن إن إلهي سبحانه وتعالى أيام هذه السكالة إن أصور تقليي ما لن كان قروح ذا بدن له إن أرضي ذا إيا معلمين إيا مرتشرف تبعي مرخاتي كيهين إلهي سبحانه وتعالى أن أشاهد كيهي إن دذال كاس دذال والد يا معلم كي ما ذا لو كان أنا قد دانا قرب هاي سلهن دذالك ما أنا كانن مركا ما لا يشكر الناس لا يشكر الله إن إلهي بعد حمد الله تبارك وتعالى وحان مر والبا أن أم هذه عليا إذن كو إلي جوكتين بي إذن كو إيقام مغنبا والدين تي مدرسة قرب تاغنا حدنا قرب تاغن مر والبنا قرب تاغن إن آد بان أم هذه علينا مروا البوحان لنا جزاكم الله خيرا قوشان وحا واي إذن كونا لجرتان بي كتمت أنك كليين وحومنهن وحان سيدوك لأم هذا علنا يا معلمين تا إسبوعان إسبوعي كور ريب نفري وقت غوض قاليقا أرديد سيقارة أقلي أرديدان هرتين إمادين بندق يدان سوى بندق آيان إسكما سوى بندقين قابك يو إستاغ آيان واللغة سوى صحي قابك يو هدل آيان واللغة سوى صحي علمي لا soo baray hortiina keenayna macallimiin ba si gaar ah u soo galiyeen marka waxa idin ka codsana in aan macallimiinta guud ahaan u duceysaan inuu Ilaahay xoogooda u barakeeyo caafimaad iyo umri dheerina siiyo waxay u taagan yihiin inay ku dadaalayaan oo madaxa u xanuunay ay u dulqaadanayaan waa jiilkiina waa Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu miisaankooda xasanaadka u galiyo mala yanfa'u maalun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim inta ka bacdi برنامج كسان هوري دين كوغو شاقي وحا اسكالي ارديدا سادو جيدان كولي مرتي شرفتين حتى لوقف باهد ليدو وقت كود نوو قابنا وقت كوغو بدنا وحا اسكالي هيد ارديبا اسكالي هيد اردي دين ويسو بندق ديد وحو ده مرك وحا ديمان اردي دي قلن جيبين قرآن كدمين مؤسسة وحي وغو تلقى شي شهادو عدي نيسا اني مدرسة دان اي قرآن كدمين ما اهان اني حفظيين لكن إني قرآن كي ختمين لكن ودذي سحدة هاد عكت لساري دونا هاد إلا إدمو حفظي إي نظامات كي هاد كدبو بلابان دونا سيدو كالوحان شهادو قد تلقلني أردي دي فربر كدمين وهرتي نسو استاغي وحي برتين نسو بندقين هنقادنا لبقى بي او برنجرين أردي دو عربي إي صومالي صومالي جيني عادي غا أغان جرتين سيدي آن وحوه هنقادين جرني أردي دو أوبرنا هنگاد عربی عادی گان وی کوبرتن لب دب وی نوسو بندیگن مرک ایگر وحاء اوت هلا گلی شهادوین مستقبل کودا دیرگلین دانو سیفی گذانا گل دانان هدیلا ایدم مرک انشالله وحاء رجینا شهادوین کاسه گودونسین دانا مدرسه دا وحاء اوت هلا گلی امتحان بلد بان سازار نی بیشی اوجو ریسی بیشان وای بشان ديسمبر عن كجرنو تاريخ لباتن با امتحان سو جيب جيبيني امتحان كان صدح قاب وها مدوى قران عادية المها جدول بالو جدي كو تحفيد كا ان سكول كا اذن قاب اي قران كو حفظيان قدر كلا جربو كو سكول كا اذن إن أنا قلت لك قلني أو لغوة دي كرم أدام أي سبتي أحد أن كلي أي هستا مراجعة دو ده أيغانا قيب كلا أود دياريني الحمد لله بشي نوفمبر تاريخ شان وحان أمالينا وحان اسكوغو إماني فوريتان كمدرسة اسكوغو إماني مانتو تاريخ دون أي تهي صدن سا أمالينا يو دي رجلين تو دي حفلة دو اسكوغو إماني مركي امتحان كاس صدح قابو وها قيب وعقيدة
qaybna waa makhaarijul xuruuf ardada qur-aanka dhammeeyeen si gaara tajwiidka loogu saxay qaybna waxa waaye qur-aanka caadiga ee kii laba jus loogu talagalay qaybtii xisib loogu talagalay way sii wadi doonaa haddii ilaah idmo kuwii hadda labada jus ku soo galay bisha soo socota afar jus baa ugu talagalay inay tartan ku galaan bisha ku sii xigta haddii ilaah idmo lix jus ilaa aan ka wadi doono qaabkaasaan ku socon doonaa saasaa ugu talagalnay marka madarasadu waa iska duruufaysan tahay wayna cusub tahay annaga ardada lambawanka galay ee qur-aanka ku baasay abaalmarin uguma talagalin laakiin magacooda meesha ka xusiraba marka insha allah laakiin imtixaanka dambe waxbaan ugu talagali doonaa ardayda qur-aanka ku tartameen guud ahaantoodan sheega ardayda sagaashan ishanta wax boqolkeena ma jirin sagaashan ishan ilaa sagaashan sideeday wataan ardaydu waxaa ugu horeeyo caydiruus faysal oo 98 wato waxaa ku xigo anfac axmed cashir gabadhii fadlul qur-aanka soo jeedinaysa allah barakeeyo oo 97 wadato sidoo kale yuusuf maxamed cali oo 96 wato waxaa ku xigto nasra yaasiin yuusuf oo 95 wadato sidoo kale waxaa ku xigto maryam yaasiin sheekh oo iyadana 98 wadato waa gabadha maasha allah sidoo kale waxaa ugu dambeeyo 95 wadato zahra kamas daahir gabadhii ardayda qalin jibinaysa ku jirtay qur-aanna way sii wadatay laba juhdi bay isku waday maasha allah ardayda qur-aanka intaas waaye magaciinna haddaad maqashaan ku qanac laakiin abaalmarintiin insha allah way dambeyn doontaa ardayda caqiidada inoo galeenna ardaydoo dhammaanan soo wada qaadanin intii boqolka ilaa sagaashan ka keentun baa meeshaan ku xusaa amiiro xuseen saalax baa ugu horeysa caayisha cabdullaahi yaxya caydiruus faysal oo laba jeer soo laabtay maxamed farxaan maxamed cabdullaahi xuseen xirsi ibraahim yaasiin sheekh caayisha yaasiin sheekh maasha allah cabdulxayi xuseen xirsi idriis xuseen xirsi asmaa maxamed cali nimco yaasiin yuusuf ardayda caqiidada sagaashanka ilaa boqolka ka keenay waa ardaydaas waxaa inoo haray arday ku tartameen makhaarijul xuruuf imtixaankii laga qaaday waxaa makhaarijul xuruuf kulli way iska dhib badan tahay afar arday baa meeshaan igaga muuqato waxaa ugu horeyso boqol hal gabar baa ka wadato waa xafsa cashir faarax waxaa ku xigo cabdulwahaab cumar cabdiraxmaan waxaa ku xigo cabdullaahi xuseen xirsi waxaa ku xigo axmed yuunus maxamed maasha allah intaas waaye makhaarijul xuruuf ardaydii imtixaanaadka guud ahaan galeen waa intaas kulligood way wada baaseen ardayda laakiin intii ugu horeysay aan soo qaadanay intaas waaye waxaan halkan ka xusayaa ardayda farbarka waxaa farbarka inooga qayb gashay inay gudbaan qur-aanku u gudbaan 16 arday bay ahaayeen maya cafwan 17 arday baa imtixaan ka qaadnay 8 arday baa soo gudbinay farbarka waa meesha ugu dhibka badan haddaan ardaydii farbarka aan u fududayno mustaqbalkooda dambe dhibaato u keenaysaa waalidiinta haddii ardaydooda imtixaan ka qayb galeen aanan soo gudbin dadaal baan u celinay kuwii soo gudbeenna insha allahu tacaala wixii ilaahay u qoray bay keeneen saasaa usoo gudbinay kuwa dambena haddii ilaahay idmo wax yar baa u dhiman waan gudbin doonaa ardaydaas marka saddex arday ugu horeysaan xusa kuwii hadda qalin jibinaaya waaye 8 laakiin saddexda ugu horeysaan xusi doona haddii ilaahay idmo waxaa ugu horeyso ardayadda la yidhaahdo caayisha maxamed cali 100 bay wadataa waa ardayda qalin jibinaaya ku jirtaa waxaa ku xigta mumtaas cabdulqaadir abshir iyadana waa 100 bay wadataa gabadha saddexaad waa safa maxamed cali maasha allah waa saddexda arday ee aadka nambarka fiican keenay boqolka keeneen waa saddexdaas arday aana ka soo qaadanay aan magacyadooda meeshaan ku xusi doonaa 8 way fiicnaa 95 ilaa 100 bay u dhexeeyeen ardayda kalena waxyaabahaan ku celina waxay ahaayeen
annaga 95 number haday ardayga haduu hoos ugu dego ma gudbinayn. Arday waa jira 93 keenay fadhiyo ma gudbinin. Sababtan waxa waaye mustaqbalkiisa aan u fiirinay ardayna 89 watwaa jireen 85 ilaa 95 ay u dhaxeen. Marka sababta ugu gudbin waynan waxay tahay farbarka waa meesha ugu daran ee ugu adag. Marka insha Allah ta'ala waxa rajayn doonaa labada laamood ee dambaa u hartay siiba laam ash-shamsi aan u malaynayaa aan inta badan ku mulaahadeynay annagii macallimiinta oo dhan. هل معلن امتحان موسى قادن هل معلن امتحانك موسى سحين معلمين تودن ولا صوت دحدغي مرك امتحانك لغا ودا قادينا انغ امتحانك كم مدرسه ما قادن معلمين با برنامجي مادن ارداي امتحانك قادن الا هدو وها لغا يبا ارداي دمبو اني ان كقادي با جيرين لكن ارداي هورو دن امتحانك انغ ديبدان ككينا معلنكا غلاسكا او ديغو امتحانك ما قادو اوغما تلغلين با ان انغي mudirka ahana kama qaadin waxaan ugu talagalnay ardayga ciladiisa rasmiga waxa ogaan karo qofka dibadda kaaga imaade ilmaha imtixaankaaga qaaday ciladaas uu noo qoro ayaan bari anaga isku kaga wada fariisan doona meeshan ka saxi doona laakiin waxa laga yabaa di macallinka ardaygiisa u dhiibtid waxyaabaha macallinka u muuqan ba sheekha kale banaankaaga imaade u muuqan karo liajli dalika ayaan ugu talagalnay nidaamkaas aan imtixaan ku qaadnay جزاكم الله خير وايدن كو دهراي وحان ربا انت انا ارديده شهاده سينين مدرسه سان شيغي والدين في عن واد قيمه بدن بي ليهين كل غد نو ود في عين لكن اساس كمدرسه الى مرحلهها اي سو مرتي دد با او دبر ادهغي او مارتي غرب تاغنا dadko dhan lama wada gaari karo ilaahay subxaanahu wa ta'ala umba wax wada gaari karo hal waalid marka ina magaceeda xusno way ka cudur daaratay laakiin shahaada ugu tala galnay magaceedana ma sheegayno waa maama meesha fadhiiso xoole iyo maskax iyo ma aragtay fikir ba madrasadu ay ku garab taagneed inaan heerkan soo gaarnaanagana waa maama nagu soo dhiirigelisay marka insha Allah ta'ala ina u duceysan si qalbi wanaagsan ilmeed Ilaahay u barakeeyo ilmeedano ardayda quraanka dhameeyeen way ku jireen ardayda bandhigga soo bandhigay inay ku jireen ilmeed inuu Ilaahay u barakeeyo maskaxdeedii xoolahaadii reerkeedii iyo inta iyada ka farcamtaba Ilaahay u barakeeyo maadaama ma aragtay ay fikirkan iyo quruxdan ay lehed dhamaantii guud ahaan waa idin duceynaynaa